magacaygu waa isxaaq nuur xasan, waa gudoomiyaha ururka dhaxalreeb. Meesha aan joogana waa waddanka Ingiriiska, magaalada London. Taariikhduna waqtigan waa 23kii bishii afraad 2019. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan iraahdo waxa anigu wax dhowr goor oo hadda ka hor ah waxaan filayaa inaan iskiin baray, laakiin in haddana waxaan jecelahay in badan oo kulley aan aqoon in ay haddana isii bartaan. Sidaana waxaan uga jeedaa ma ahan inaan darajo ku doonayo ama xoolo kale ku doonayo eh, bal waxaan leeyahay in ay warkaaga aad sheegayso Soomaalidu dhegaha ka cuslaaday, bal inay waxuun uun ay run u qaataan oo aysan u qaadan hadalka iska dhexda ah ee baraha bulshada ay ka dhagaystaan. Anigu walaalayaal, waxaan ahaa jiray saraakiishii ciidankii badda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa jiray oo dalkii midooda Soofiyeed waxbarashada u tegay. Waxaana macalin ka noqday iskuulka badda ee magaalada Berbera ayaa macalin ka noqday. Marka ma doonayo nin iska hadlaya inaanan ahayn, markastana waxaan ka hadlaa hadalkaygu u badan yahay arrimaha badda. Marka badda ka hadlayo, waxaan sidaa aan u yeelayaa dadka i dhegaysanaya inaysan u qaadan qof iska hadlaya eh, bal uun inay u qaataan haba uun in ay yiraahdaan war ninkaanu waa nin waxaan uu sheegayo la rumaysan karaayo. Intaa ka bacdi waxaan aan ini baro marka dhowr qodob aan ini baro. Badda Soomaaliya, Soomaaliya baddeedu waxay tahay waddanka labaad ee Afrika ugu xeebta dheer. Waxaa ka horeeya jasiiradda weyn ee Madagaskar ee ayadu badda ay ku meersan tahay. Waddanka labaadna waa Soomaaliya. Xeebta Soomaaliya waa 3,333 kilomitir. Wax Soomaaliyanana ciidan badeed wad xeebta sidaa u dheeru ciidan badeed ma laha muddo ku dhow 30 sano, ma laha ciidan badeed ma aysan lahayn. Biyaha Soomaaliya waxay ka soo bilowdaan magaalada loo yaqaano ee Jabuuti ku dhegan ayay ka soo bilowdaan, waxayna ku dhammaadaan Kiyaboni meesha la yiraahdo Ras da Maqashan. Ras waa madax, waa meel fiiqan, laakiin Kiyaboni meesha la yiraahdo oo ku dhow meesha la yiraahdo magaalada Lamu ee Kenya ay leedahay, laakiin waayihii horeyto ahaa jirtay qeyb Soomaaliya ka mid ah waqti mustacmaradii hore ahaa jirtay, ayay ku dhowdahay Kiyaboni ayay ku dhowdahay. Intaas ka bacdi waxaan haddana jecelahay inaan ini baro badda Soomaaliya meelaha loogu hanweyn yahay ee waqtigan ciidanka badda anigu aanan ahayn laga dhowri jiray dadka annabiga iyo cid kasta oo dhan inay cagaha ay soo dhigaan. Aan ka dhowri jirnay oo subax kasta diyaaradaha lagu kici jiray maraakiibta maraysaana hal daqiiqo inay istaagaan aan la ogolayn. Meeshaas waxay u dhowran tahayna waxay ahayd kalluunka adduunka ayaa iskugu yimaada oo ku dhala ugu kalluun badan tahay, marka lama ogola markab kasta waa laga shakinayaa, bal inuu iska daayay inuu shabaag dhigta eh oo ka kalluumaysta eh daqiiqad yar inuu istaago hal kalluun inuu ka qabsado looma ogolayn. Waxay kasoo bilaabataa meeshaasu. Marka horeta waxaan idiin sheegayaa in baddu meesha ka soo bilaabatay waa loo yaqaano, waxaa ku xigaa meel yaa Doqoshi, waxaa ku xiga Seyla, waxaa ku xiga Luhaya, waxaa ku xiga Bulaxaar, waxaa ku xiga Berbera, waxaa ku xiga Karin, waxaa ku xiga Laalmulaaxo, Xiis iyo Mayd. Waxay kasoo bilaabataa kalluunka Xiis iyo Mayd, waxaa ku xiga Laasqoray, waxaa ku xiga Ceeraayo, waxaa ku xiga Boosaaso, waxaa ku xiga Qandalaa, waxaa ku xiga Murcayo iyo Geesaley iyo Xaabo. Markaan leeyahay
geesale iyo xaabo iyo murcanyo iyo qandalo marka leeyahay waqtigan xaadirka ah dhab ahaantii jidhkaaga jirridaca ku jajabaysaa. Waayo oo waxaan dhegaystay wiil Soomaaliyeed ee jooga murcanyo jooga ee yidhi saaki badda ku kalahay waana ka soo waayay wax kaluun oo aan qabsado, shabaagtaydiina waxaa googooyay maraakiib adnebiya oo ka kaluumaysanaysa ayaa xoog ii sheegtay. Ah, waa guuldarro weyn oo aan la xamili karin. Marka xaabo maxaa ku xiga? Xaabo waxaa ku xiga qandala. Qandala markii la joogo waxaa ku sii xiga bureyda. Bureyda waa afka ugu sareeya maamka lambar sevenka, lambarka todobada la yiraahdo, waa cirifkiisa sareeta weeye. Markaas waxaa loo soo hoobanayaa badweynta Hindiya. Tiradoodu haatan waqti uma hayo oo iniisii haddaan meesha tooxin iyo baargaal iyo hurdiye iyo haddaa sidaas waa sidaas oo kale kulliba badweynta Hindiya weeye. Kalluun waa ku jiraa, laakiin sida meelahaasoo kaleeto ma ahan kalluunka uu ku dhalo oo laga ilaaliyo ma ahan. Intaas markii la ogaaday, walaalayaal, caawa waxaan halkan usoo fariistay oo aan iga hallinaya habeenkii sabtida ee lasoo dhaafay waxaa agteeda yaala raadiye aan ka dhagaysto idaacadaha. Waxaa jira raadiyahaasu idaacad la yidhaahdo raadiye four la yidhaahdaa jirta oo magaalada London iyo dalka Ingiriisa ka hadasha, laakiin habeenkii idaacaddaasu kowda habeennimo markay gaarto waxay isku bedeshaa BBC World Service ayay isku bedeshaa, markaasay wararka caalamka oo dhan ay soo tebisaa. Habeenkaas marka marmar waa sugaa bal wararka inaan dhegaysto. Habeenkii sabtida anigoo oo sugaya war aana ku farxin ayaa iga soo yeeray. Markiiba waxaa la booday qalinka la booday, inta yareed oo ka qabtay ayaa inii sheegaya. Nin jeneraal ah oo Itoobiyaan ah ayaa wuxuu yidhi Itoobiya waa dowlad weyn oo qadiim ah oo taariikh dheer leh, shacabkeeduna wuxuu dhaafay 200 milyan ayuu kor u dhaafay. Anigu hadda waxaan ogahay shacabkeeda Itoobiya hadda tiradii ugu dambeysay ee sannadkii aan soo dhaafnay ee 2018 waxaa lagu sheegay 107 milyan iyo 535 ayaa lagu sheegay. Markii asagu wuxuu ku soo gaabsaday 100 milyan ayaanu kor u dhaafnay ayuu ku soo dhaafsaday ayuu ku soo gaabsaday. Waxaan dowladda weynna waa nahay, ciidan badan ciidan badeedna waa leenahay ayuu yidhi. Ciidankeenaga badda sannad kasta iskuulka badda ee ciidanka Itoobiya waxaa ka soo baxa ciidan dhan 500 ayaa ka soo baxa uu yidhi. Haddana waxaan doonaynaa inaanu siyaadino oo ka dhigno waana ka dhignaye 1000 inaad gaarsiinaan rabnaa iyo sannad kasta inuu ka soo baxo. Waxaanu doonaynaa taariikhdu markay tahay 2025 inaanu noqonno ciidanka ugu xoogga weyn bariga dhexe iyo Afrika ee badda inaanu yeelanno. Haddaba xaggee badu u ah? Wuxuu yidhi waddamada nolol dariska ah ee nugu dhow waxaa ku hareereysan bad aadi aad u dheer ee ballaaran ee caalamkii ee adduunyadii kaleeto markay arkoodeen inay baylaha iska tahay ayay wuxuu yidhi kala kaluumaystaan oo kheyraadkooda la baxaan saldhigyada badaha ay ka samaysteen. War annaga oo Itoobiya ah oo ciidan badeed leh oo daris la ah maxaa naga xanimaya inaan annaguna inaan badahaas inaan annagu yeelanno oo aanu difaacno? Maxaa naga xanibiyuu yidhi annaga xaq uga leh wadamada dibadda ka imanaya ee ka kalluumaysanaya ee saldhigyada ka samaysanaya annaga uga xaq lahu yidhi ninkaasu. Marka intaa ka bacdi wuxuu kaloo sheegay waqtiga xaadir ah
ciidamada faransiis dowladda faransiisku waa tii marro noo timid oo yidhi, balanna waxay qaaday in ay ciidanka Itoobiya ee badda iyo qalabka ugu dambeeya ee casriga ah in ayna sii doonaan oo lagu qalabaynayo ayay noo ballan qaaday. Marka wuxuu yidhi, marka mar dhow waxaad arki doontaan oo indhihiina ku arki doontaan. Hadda sidaaba uu leeyahay, badda cas iyo badda Hindiya ciidamada Itoobiya oo saldhigyo waaweyn ku leh ayaad arki doontaan, ayuu yidhi. Sidaas ayaa waxa lagu bishaaraynayaa shacabka Itoobiya, ayuu yidhi. Walaalayaal, waxaan soo qaadanayaa metel yar, bal hadda iga dhegaysta metelkaas. Aniga oo nin yar ah, wiil yar anigoo ah, oo reer miyi ah, oo miyi jooga, anigu miyi ah kamid asalkaygii oo miyi jooga, ayaa waxaan xasuustaa in waxaa noo soo gashay iid. Iidda waxaa la yidhaahdaa iidahanu laba iidood, hadda muslimku laba iidood uu leeyahay, midna waa iidda soonka oo leh iid fitrada la yidhaahdo, midna waa iidu adxa oo waxaa la baxshaa ulxuyo. Marka mar kasta oo dhan waanu ulxiyada neef baanu qalannaa, sida diinta muslimku ay sheegaysanana waxaa la yidhaahdaa neefkaasu neef xoog badan oo xul ah oo aan gees jabnayn oo dhegaha sumad aan ku lahayn oo aan dab lahayn oo nadiif ah. Anigu hadda daliishaas culimmadii waagaa joogtay ayaa noo daliili jirtay, sidaas bay nagu sheegi jireen ayaa lagu ulxiyaystaa. Waxaan xasuustaa marka aabahay orgis sogob la yiraa, sogob waxaa la yiraahdaa orgiga markii isaga oo yar la xaniya bixiyo oo isaga xiniya lahayn ku kora ayaa sogob la yiraahdaa. Orgi sogob ah in la keenay oo nadiif ah, iyada oo lasoo xiro orgigii oo la rabo in la gowraco, ayaa waxuu arkay orgigii biyo meel lagu shubaayo ayuu arkay. Orgigii wuxuu doonay biyihii inuu cabo. Markaasoo la yiri nin wuxuu yiri orgiga biyaha naga daaya, orgiga biyaha kolle waa la gowracayaa, haddaba la gowracayaa. Aabahay nin naxariis badan buu ahaa, allahu naxariiste, markaasuu wuxuu yidhi orgiga biyaha siiya, haddii la gowracayo xataa siiya biyaha. Markaasaa orgigii biyihii la siiyey. Markii orgigii biyihii la siiyey ayaa waxaa dhacday in orgigii la yidhi ha la qalo. Markaasuu aabahay yidhi wardaaya bal daqiiqado, biyuhu ha ku degeen, ha ku naaste, ha ku raaxayste. Markii orgigii xoogaa daqiiqo uu joogay, markaas baa la qalay. Markii orgiga la qalayanana midiyaha loo afaynayo, wuu arkayay orgiga midiyaha la qalayo iyo qaabka lagu qalayo iyo waxaas iyo biyahaas wax haddana kama lahayn. Wuxuu keliyahoo garanayay biyahaas inuu cabo keliya ayuu garanayay. Mididii lagu qalayay hortiisa ayaa lagu afeeyey. Ilaah baa inuu ku dhaarsaye maanta miyaanan u arkayn orgigii la qalayay oo ulxuyada oo midida hortiisa lagu afaysanayay soo arki soo uma ekin. War maxaanu sugaynaa ma midida in loolka gowraco? Miyaana sugaynaa? Waana maqlaysaan maalin kasta oo dhan waxaas ishaysta balaayo lalku wixii lanaku qaybshay, fidnadii lanaku qaybshay ee la yidhaaha federaalka ayaa na haysata, ayoo daqiiqda maalin kasta waxaa la leeyahay 4-6 dowlad goboleed iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyneyaal kaleeto ayaa ku murmaya oo ishaysta, oo waxay ku murmayaan anaa sareeya iyo anigaa sareeya ayay ku murmayaan. Mididiina waa la afeeyey, waana lana gowracayaa. Intaas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayaan rabaa in aan u sheego qofkii hadalkaas asagaa ah, qofkii la ka helaa oo u arka macquul u arkaana sheer ha yiraahdo, qofkii doonaya inuusa dhegaysanana dhegihiisa waa ka raali gelinayaa. Waana salaaman tihiin.